سفير الصومال الفريد الذي يبنى باستور علي محمد أحمد أي فافاهين مقلئة كبحية ذات كرير الصومال لانيك أكد انتي دوقينتي لغو قيستي حيبها الدالك يبن سفير علي وحو فافاهي دالك أي وزارة داري مهدي بدو أي كقا شي حوشا سيد ذات كرير الصومال لان أي ميل لو ساري لها لونا آسي لها إيو هايدا هدان أي قحو تيغا إيو لو يرد عالم يغال لغو قبين لها قرشا حيغا مرهدي لآسي ذات كرير الصومال لان الدالك يبن ديارة كد شي halkan waxaan maanta idin kula socodsiinaynaa hadaa tihiin bulshada reer Soomaaliland arin muddo soo jeetamaysay oo aad iyo aad culays ugu haysay dawladda wasaaradda iyo xafiiskan anagu ka ahay safiirka ee dalka Yemen anuu fadhiyo anuu ah Cali Maxamed Axmed safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiya dalka Yemen waxaan jeclaynaa inaan dhulsoocno maanta arintaas in gabagabowday qaybteedii hore waxay ku gabagabowday in dadkii ku dhintay xaq darada lagu laayay maxay tahay xeebtaas in xeebta intay Xudeyda la aasay maalintii khamiistii ee bishan 22 ahayd arintaasii maalintii ay bilaabantay oo ahayd 17kii bishii Maarsh ilaa maalintan la aasay maxay ahaytay dadkii ku dhintay xafiiska in wasaaradda anagoo ka wakiila intay wasaaradda iyo dawladda culays badan ayaanu saaray waxaan ula soconnay taakataako ilaa maalintii ay dhacday ilaa maantadan la aasayay maxay ku sugan yihiin dadkii dhintay maxay ku sugan yihiin kuwa nooli maxay ku sugan yihiin kuwa maxay ahaytay dhaawac ahaa tiradooda wax walba waanu la soconnay xafiis waxaa loo sameeyay intay xogaya gaara oo arintaas nin muddo kara riyali maxamed maxamuud maxamed la yiraahdo oo xafiiska ka tirsan ayaa kolkaas la xidhiidhayay dadkii waalidiintii ay ka baxeen caruurtani laga laayay xaq darada lagu laayay isagaa markaa la socodsiinayay step step halba halkii wax marayaan halkii wax marayaan halkii wax marayaan halkan dawladdu sidee u shaqeynayso waxay isagaa la socday aan isagoo aad iyo aad ugu mahadsan kolkaas mar labaad waxaanu kolka tacsiyeynaynaa dadkii ay ka baxeen caruurta lagu laayay dhalinyarada lagu laayay wiilaliya gabdhaba leh ee lagu laayay maxay xaq darada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ayaanu u tacsiyeynaynaa ummadda reer Soomaaliladna waa ka tacsiyeynaynaa laakiin waxaanu u sheegaynaa in si sharaf leh loo aasay oo si sharaf leh loo duugay oo iyagoo calankoodii dul harsanayo la aasay oo loo aqoonsan yahay inay yihiin dad ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan jeclahay inaan ku idinku celceliyo oo aan la socotaan arintan waxa daba socday geed walba maxay albaab walba u garaacay waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda Dr. Saad wasiirada la shaqeeya staffka kulli wasaaraddu umay kala hadhin ee qaybteeda maxay ahaytay warfaafinta iyo intay isgaarsiinta waxa wasaar wasiirka iyo wasiirada la shaqeeya iyo staffka ka hooseeya kulligood iyo xafiisku way wada shaqeynayaan waxay tan ku timina waxa weeyaan wada shaqeyntii ay wada shaqeynayeen si daacad wada shaqeynayeen oo runa oo maaratay ku dhisan maxay ahaytay ikhlaasnimo ay dalkooda u mukhlisnuhiin iyo ummadooda kulka waa wasaaradda ayaa arintaas ka hawlgashay xafiiskuna dee wasaaraddu hoos yimaada iyagaanu ku shaqeynaya amarkooda isagoo dee waajibkiisa gudanaya hawsha loo igmada ay tahay in wixii ka dhaca meeshaasi muwaadiniinta gaadha nooc kasta ha noqdeen inaanu ku wakiilnahay waayo waxaan idin xusuusnahay weliba tani waa mid ka mid ah intay dhacdooyinka na soo maray intii aan xafiiska joogay.